waxaan u malay hadii sinayega wax ku socdaan ay ku sii socdaan waxaan u malay in yahow nabar wax aan laga kaban dagaaladii 2019 waa ka soo kabanay Soomaa sax mid aan laga soo kaban nin baa dhici doonta sidaas ay aniga ila wariyay li haa leeyahay muslima wariyay wax gooydiin dab ninkii ila dab ma afka gubeelaya dab ek dab Soomaa kula dab hadda tiray ma afka ku gubeelaya wariyay gal laan kulniyow hadduu farmaajo soo laabto ek kuma ku sheegaya bad Dubai nabaha deegaanka war anuu hadda waskii soo aabwaan way oo soo